waan ka sheekeeyay waagii walaalada waxaan ahaa macnaha urur ka mid ah ururadii isku hayay kala iyo maamulka waddanka Soomaaliya oo loo oran jiray ururkii waxna tarayaasha Soomaaliya markii dambe oo isteediyada la qaatay oo carigii isteed la qaateen meeshii oo Eber ahaan imid oo bannaan oo Ebertiida laftigeedan iska barakaysay oo Eberland isteed baan ula baxay maamulka. Haddan waxaan u sharaxanayay xilligan 2010 la sheegayana haddii waxay dhaalan la helo waa meesha ere sida ay aadan taa intii socda musharax laana. Haddan marka anigu waxaan is weydiiyey madaxweyneyaashan faraha badan leh oo hadda Soomaaliya jooga madaxweyneyaasha hore waa loo heesi jiray. Had maxamed siyaa oo kale inoo siiya noo waad siiya madaadihii siiya caynaan kahay waxaas marli jirin hal hees ma maqal anigu waxaan kaga fiicnahay hadda kuwa jooga horta qalad isgamiran aanu malaynaya anaaba waxaan dhagax dhigay ama lacag ba u waayay wada 10 mitir ahaan magaalada ka dhexgay ayaan hore laakiin lacag ba aan soo dhaafay. Waxa weeye marka anigu marka madaxweynahaasaan ahay madaxweynaha Eberland Statekan ka bacdi qaaday wax loo heesay oo haata madaxweyneyaashaan dambe oo heywanka wax loo heesay aniga laa heywan waa macnaha waxaan rajanaa lahay waxaas hadda muqadawaxaas waxaan ka yarahay aniga marka waa lagii heesay heeskiimaan saaka idiin sheegaya intiinaan aa ciyaaramaqaa kaga yarayawaxaa laigu heesan waxaa soo haray horta qof waliba wuxuu qabtay baa lagu heesiyaa ama lagu gabeeyaa kuwaan kale waxaan macnaha isweydiiyaa ma gabagaa qaban waayey ma heeskaa qaban waayey ma buraanburkaa qaban waayey mise dadka soomaaliyeed baa kala masuugay aniga laygala masuugay baahayga xildhibaanada iyo wasiiradeeda ii heesay waxay ii yidhaahdeen dal burburay dadna aan helin dariiqyadii la wada xiray laamigoo dukaafada oo aan dan loo gelin daara aan ka dhoobnay mudan una gaadin dadkii oo iswada dilay oo aan daawo loo helin may gabadda yaalyaal oo dubaagu ka hayqaday aan garajo doonnay mudan una gaadin ciidankoo dib jira xalay oo aan dab loo shidin oo aan daryeel helin oo qabiil u kala duman dowlad aan ku noqonay mudana una daadi ruuxii damiir loo dalka wax ugu yaallana aan daman daryeelnay mudana una daadi ka hallownay dawgoo dululaati qaadnay musuq maasuq doortow saacaddana la diriro badda aan dallaalloon danaheenna gaadiya mudana una daadi hole anna waa ku farxa waxaa la sugayaa marka markuu goboleed tago degmooyinka tago guryaha tago oo geed walba galmo yaa la sugayaa waxaa weeyaan dadka hadda mufarixiinta ama xisbiyaasha wada iyo ama waxgarabka ah war nin walba wixii aad qabataa lagugu qaymayn doonaa waxaad qabataa lagugu qaymayn doonaa hadda aniga waxaa lagu qaymayay waxaan qabtay maxay ahaay Eber Eber ayadii baa lagu qaymayay waa laigu hees adinka waxaa laigu mays waxaad qabataa kasoo biraaba ama isim lahaada ama siyaasi lahaada ama xildhibaan lahaada ama xubnaha hore oo xilqabta lahaada oo caana waxaad kasoo bilowdaa guriga asaaskaa laga bilaabaaye war dadkan dabadeyntiisa iyo guriga salkiisa kasoo bilaaba oo adi riyaal waxaan idin baranno annagoo idin naqaano marka xilkas kasoo faraxa horta taasna halkaasaan ka leeyahay waxaa soo haray gabay iyo dere kaa qaadbaan saaka raacinaya inkaan waytan isla gabay annaga dhibaatada ma taabata oo na hallaysay siyaasi horta mid waran noo keenay marka waan gabiyay gabagaas marka haddii uu isku aadanaan waa hayla yaaminina wuxuu yahay dawad badeleyda gabay waa anigaan marinay maankayga waataan ka jaray mihidiskiisi iyo meesha u gadan ka baxa mawjad baan soo harfinayaa soomaalida waxaan la hadlayaa hodii naftoodii madaxnimo ugirir baana dilay aan danteen wadin xoolaha dadweynaha markii lagu heshiin waayo
midkii ay siyaasadu wataa meel u qaban weydo markaas u qabiilooyin iyo beela kiciyaay maxay naga damceen buu dhahaa reerahan kale annagoo mabduu uu watay hoos u dhawan xaalka markaas aan hubiyay sanad iyo qalab badbaadnaay markaas aan dagaal qaabtaa lagu qasaaray maqolihii waxaan nahay dadkii qarabka loo doontay boqolaal kun baa nagaga dhumay muran dhexdooda ahayd yaan kala xariirnaa xaq aan leenahaa maqali mase qayla raac baan ahayn lagu qaraagtaa waatano nafiyo meel hungan galka joognay guryaheenni baa nooga dilay jirigtoodii jingadii aan waxdii hadday midoobo meelaaday xagee lacag ka keennaa miyaan shilin bahaynaa waxaan ku meeray dagaalkaana daaneeyadoo dabada dheeraaday dantii laga lahaa waa mid aan naga dahsoonayn dad siyaasi sheeganaha ayaa gubay dhulkeennii wixii hara qoraad maalin baa laga heshiiyey xoogaaga harayaan marka laisu taamay xoogaaga haraysu taaya marinin noo kali waa ka bax